kulanti habboon daawadayaal halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Daacad Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed muuqaalka inta daawanaysa waxaan ku soo gudbin doonaa dagaal culus oo ka socda deegaanka Shacdo ee gobolka Awdal dhawaqa rasaasta culus oo isweydaarsanaya ayaa muuqaalka kugu faahfaahin doonaa qodobada kale muuqaalka inta daawanaysa ku soo gudbin doona waxa ka mid noqonaya ciidanka Soomaaliland oo soo bandhigay gaadiid iyo hub ay ku sheegeen inay ka soo qabteen beelaha Ciise iyo Samroon oo muddooyinkii u dambeeyay dagaalkooda si xoogan uu kaga socday gobolkaasi qodobadaasi wixii kale lagu soo kordho ayaa muuqaalka inta daawanaysa ku soo gudbin doona haddii ay tahay markii ugu horeysay uu ku soo gaaray muuqaalkeena fadlan subscribe inoo dhig gambaleelkana furasay ku soo gaaraa muuqaalada kale xiga haddii subscribe inoo tahay inoo share garay like inoo sarso oo gaar asxaab badan waad ku maasantaa daawashadaada marka hore aynu ku bilaabno faahfaahin kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan kaasi oo xilligan ka socda deegaanka Shacdo oo ka tirsan gobolka Awdal dagaalka ayaa la tilmaamay inuu u dhaxeeyo beelaha Ciise iyo sidoo kale Samroon kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyay dagaalkooda uu isu soo tarayo daqiiqada ka dambeysana ay isku adeegsanayaan hub culus kuwaasi oo daqiiqadaha u dambeeyay labada dhinacba soo kala gaarayay waxaa sidoo kale dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac shacabka ayaa la tilmaamay in sidoo kale ay ka barakacayaan goobaha uu dagaalku ka socdo iyagoo ka cabsanaya in hubka labada dhinac isweydaarsanayaan ay waxyeelo ay ka soo gaarto maadaama horey u dhacday in madaafiic labada dhinac ay tuureen ay ku dhaceen gurida shacab ay deganaayeen kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed intuba dagaalka u dhaxeeya beelaha Ciise iyo Samroon ayaa markaan u muuqda mid soo xoogeysanaya iyadoo labada dhinacna ay helayaan gurmado kala duwan maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu dagaalkooda uu ka bilaabanaya uu ka sii horkacaya qaybo ka mid ah gobolka Awdal iyagoona maalinba maalinta ka dambaysa qayb ay weerar ay ku qaadayaan wararka ayaa waxay tilmaamayaan in weerarka inta badan ay qaadaan beesha Ciise iyadoona beesha Samroon ay gasho difaac culus waxaa sidoo kale beesha Samroon shalay ay ahayd inay soo bandhigeen maxaabiis ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa Ciise kuwaas oo tiradooda gaaraya ilaa 7 maxaabiis weli ma jirto beesha Ciise oo soo bandhigtay maxaabiis iyo hub ay ka qabsadeen beelaha Samroon inkastoo beesha Samroon ay soo bandhigto maxaabiis iyo hub ay ku tilmaamaan inay ka qabsadaan beesha Ciise intuu dagaalku socdo dhinaca kalena haddii aan adno ciidanka Soomaaliland ayaa sameeyay howlgallo qorsheysan oo lagu xaqiijinayo amniga iyadoona howlgallada si gaar ah looga sameeyay gobolka Awdal waxaana la sheegay in lagu soo qabtay gaadiid dagaal oo ay leeyihiin beelaha Samroon iyo sidoo kale Ciisaha oo muddooyinkii u dambeeyay dagaalkooda uu wajiga cusub u yeelanayay labada dhinacna ay helayeen gurmado kala duwan gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in laga soo qabtay deegaanada kale ah Xuseen Jidhi Heemaal Cabduqaadir iyo kuwa kale oo ku yaala xuduuda hamaran sadaawano inaan kelmada ka ilaado shaqaqadii ayaamahan ka socotay gobolada Awdal iyo Salal dadkii halka wax ku gaareen awalan intii dhibatay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo guriyihii ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo dhaawacii labada dhinac ciidamada iyo dadweynahaba gaadhayna ilaahay waxaan uga baryaynaa ilaahay inuu u booyo gadhayo intaas ku dhaafayaa qodobka labaad ciidamada qaranka ee kala duwan waxa weeye ciidamadiinii adinkoo aan lahaydeen amnigiina ka shaqaynayay habeen walba idiin soo jeeday kama suuroodo gasho inay shacabkooda caruurtooda iyo hablahooda dumarka reer Awdal iyo Salal inay si badheera ay wax u gaarsiiyaan haba yaraatee colaad ka dhaxaysa ma jirto waa dadka ku saxarayseen waa caruurtiinii sabab ay idin bartilmaamsadaan meesha runtii kuma jirto
waxaanu dareensannahay inay jirto gacan saddexaad dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qoliga sneberka la yidhaahdo waxaanu daba soconnaa warbixino caynkaas oo isdaba xidhiirsan meel kastaba dadkaasu maaha dad reer somalilan dadka awdal iyo selil waxay ahaayeen tirdhexaadkii somalilan iyagaa lahaa iyagaa dhisay 35 sano ay maanta somalilan jirtay waa dadkii iyagu gacmahooda haba yaraatee aan maalin wax shaqaaqa aan ka dhicin aan somalilan waxba aan yeelin sidaa daraaddeed uga baqi mayno inay maanta gacmahooda ku dumiyaan somalilan waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka labaad ee saddexaad waxaa weeye dadka awdal iyo sare wada degay walaalaha ee odwadaagta ee isku dhalka waxaan leenahay adinku baa walaalaa dadka waayeelka ee ku baaqaya colaadda waxaan leenahay colaaddu ninuu baa ku dhintaa ee nin kuma dhasho weliba dadka imaamadaha dadka u sida inay colaad ku dhawaaqaan maaha arrin runtii waa arrin laga wanaagsan yahay wax kasta dadka lugaa degaa ilaahay qarniyay wada deganaayeen dhulka iyo ciidda iyo dhulka leeyahay lama kala laha in maanta la kala sheegto waxyaabaha soo kordhay bay ka mid tahay eel iyo cawsba waa la wadaagaa waa la wada joogaa waana la wada joogi doonaa waxaan leeyahay nabad ha lagu wada joogo iyo walaalnimo iyo wixii loo ahaa arrintaas baaqa nabadeed baan runtii ka jeedinaynaa wixii baxay ee dhacay way dhaceen laakiin waxaan leenahay halka ayaan waxba dambe lagu darin qodobkaana intaasaan insha allahu bilaahi kaga tegayaa dadkii dhaawaca ahaa tin waxaa jira ciidanka qaranku wuxuu diyaariyey tin caafimaad dawooyin iyo dhiig la shubay oo la shubayo iyo dawadii iyo ambalaasyo iyo koox dhaqaatiira ayaa loo diri doonaa maanta isla maanta gaari doonaa gobolka Boorame insha allahu bilkariim waxay ka qayb qaadanayaan gurmad ka yihiin dhaawacii inay gacan ka geystaan insha allahu qodobkaasi macaynka way gurmadkaasina ugu socdaa dhaqso ayuu u gaari doonaa haddii la yidhaahdo degmada Boorame haddii la yidhaahdo iyana saa waa in loola socdaa isna qodobkaana intaasun baan insha allah ka odhan lahaa guud ahaan reer awdal waxaanu leenahay somalilan adinkaale somalilan adinkay ayaa 35 sano waxa weeye guntigii ugu adkaa ee somalilan lahaatay weeye somalilan idinka baqi mayno dad walaalaha baa tihiin oo iswada dhasheen nahay walaalayaal midho guntiga kuugu jira kuwa geed saaran looma daadiyaa layidhi tacabkii a intaa geliseen somalilan ee aad gashateen 35 sano cidna idinkama le waxaan leenahay oodkaa dheerena kuma dhacan tirto yaan meelo fogfog meelo aan ina gaarayn inagu halkaasaynu nahay dad dawda dhashay oo isku wada nool oo aanu weligood kala tegay mayno ooduna siday si xogtaa loo xoga waxaan leenahay ha la isku geeyo gacmaha yaan cadow dhexdeenna soo gelin dadka walaalaha yaan la isku dirin dadka waxaan leenahay gacmada ha la isqabsado waxa weeye wixii intaa ka dambeeya insha allahu aan rajaynaynaa in aynu si lagu arka si isku mid ah aynu insha allahu arrintaa aynu indhaha u wada saaro nabad baanu ku baaqaynaa inta caafimaadka inta dhaawacan ilaahay caafimaad baan uga rajaynaynaa insha allah dhulkayna aynu 35 aynu dhisaynay wadooyinka iyo guryaha aynu u geengeynay 35 haddii waxaanu inaynaan inaga dubin baan iska codsanaynaa aan dhulkeena wax leenaga yeelin quruxda lahaa maanta waa dadka Boorame waxay ku jiraan meelaha ugu quruxda badan bay ku jirtaa somalilan waxaanu leenahay alla isdejiyo nabad baan ku baaqaynaa walaalnimaan ku baaqaynaa isticmaal isqabsan ku baaqaynaa aad iyo aad buu mahadsantihiin intaasaan insha Allah ku soo koobaya